wararkan ka helayna degmada Eelbard ayaa sheegay in al-shabaab weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dawladda Soomaaliya ay ku lahayeen gudaha degmadaasi Eelbard ee gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weerarkan ayaa mid gaadmaha oo al-shabaab ku soo qaadeen ciidanka dawladda waxayna kala kulmeen iska caabin xoogan. Dagaalka ayaa socday muddo kooban waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in weerarkaas xogtiisa ay heleen isla markaana ay khasaare ku gaarshiyeen kooxdii ka tirsanayd al-shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa ku sugan saldhigga la weeraray ee degmada Eelbard ee gobolka Bakool waxaana si caadi ah u socda isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Kooxda al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ay ku qaadeen saldhigga degmada Eelbard waxayna sheegeen in saraakiil iyo askar ay ku dileen, sidoo kale weerarkaas u fulay sida ay u qorsheeyeen. Degmada Eelbard ayaa ka mid ah degmooyinka ugu horreeyay ee iska abaabulay ciidan deegaanka ee diyaarka u noqday garab istaagga ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana maalmihii dambe halkaas ka socday kulamo kala duwan ay wada qaadanayaan mas-uuliyiinta degmada, kan gobolka, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda. Asad Cabdi, warbaahinta City. Marwa Fertility Center, xarunta daaweynta cudurrada taranka sida dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka, alla ayaa awlaada bixiya ee xamiirada gogasha, dhiciska, dilinka, burabiyoodka, iyo xanuunada kale ee taranka. Fadlan nagu soo booqo xarunteena Muqdisho Taleex ama nagala soo xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.